إسدوها وسارة عافمات كي دقمد الشيخ إسماعيل حسين عبد الله علي إيسد وكله قدوميها أرور كالسيسة وها أرور كالشقية دنكا رماها بلشدي دقمد الشيخ محمد شام عاب إيسد وكله كحيان كيسة محمود خضر محمد أي وحا أي قارين تولده قادر أو كمدة تولوين كهوسي ما ده دقمد الشيخ إيقو أكور قليا حالة عافمات كسو قيهين دادك قلقان ديغان كاسي يدو معلمه قدن بيين على شيغي إن دادك ديغان كاسي هاي دريميين شبن بيوت كدلا عيس لديغان كاسي وحانا يسدوها يسدو كل أوروركوا أي كوعي قليين وحيابها كيني كرا شبن بيوتك هل كاسينا وحا أي كوغار سيين دووين أي كغهور تاكي كرام شبن بيوتك وغورينا وحا الكاسي كهالي قدوميها أورورك سيسا يسدو كل كحيين كيسا أو كوعي قليي وحيابها كيني كرا حانوكا شبن بيوتك iyaga sidoo kale dadku ay uga mahadceliyeen deeqdan ay soo gaarsiiyeen sidowaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wacyigelinta ay ka wacyigeliyeen inay meel uga soo wada jeestaan waxyaabihii keeni kara xanuunka shubanbiyoodka waxaana hadlayeen biyo safeeyihii shirkaan wala biyo safeeyaha lagu rido qofka aan ku ridina biyaha sa karkariyo ama biyo karsan oo la qaboojiyo la kala miiri qofku cabbo ama biyaha biyo safeeyaha lagu rido cabbo laakiin biyaha barkada ku dhacay aan toos loo cabin talabaad kale waxay tahay in saxarada bini aadanka iyadana wax weeyaan la asturo oo xilli roobaadka wax weeyaan dhibtiisa badan ay wax weeyaan dadku ay suuliyaal qotaan reer walba suuliyo qodan karayaan rag ba magaalada joogey suuliyaal la qoto oo wax weeyaan la asturo iyalka nadaafadooda iyo inaan banaanka ku saxaroon igana la ilaaliyo cuntada daboolkeeda iyo fayadhowrka biyaha daboolkooda intaba la ilaaliyo taasina kaga hortagaynaa cudurkuna daweyntiisa waxa ka fiican iyada oo laga hortago ka hortaga ka wanaagsan daweynta marka nadaafaduna xagga diintana waa nusful min aliimaan waa iimaanka barki wax kasta oo xanuun kastana wuxuu ka bilaabaa nadaafad darrada marka nadaafada aynu ku dadaalno intii karaankana insha allah biyaha aad cabaysaan iska hubiya cuntada aad cunaysaan ha daboolnaato waxa weeyaan biyaha aad cabaysaan dabool ha lahaado intaa ku dadaala insha allah oo waxyaabaha laga hortagayo shubanka hortay mahad oo dhan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh talabaadan halkan maanta u soconay annagoo ah ururka arrimaha bulshada ka shaqeeya ziisa iyo isduwa wasaaradda caafimaadka ee kolley wacyigelin sida uu doctor maxamed sheegay weeyaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj weeyaan isdaweynta ka horeysa ka hortaga ka wanaagsan isdaweynta shareecadeenna waxay leedahay nadaafatu min aliimaan nadaafadu waa qayb ka mid a iimaanki waxa weeyaan xilliyadan roobaadka kolley shubanku waa iska dilaaca oo badan yihi waxaa la doonayaa in aynu sidii aynu ku yarayn karnaba aynu ku yarayno talada ayna siinayaan maxaa yeeday qolada caafimaadku aynu qaadanno waxana wacyigelin iyo caafimaadka ma soo hadho taladana waa la qaataa doctorkaagu waxa uu talada ku siinayaa maaha mid isaga anfacaysa oo mid adiga ku anfacaysa talada ay bahda caafimaadku ina siinayaan aynu walaalayaal qaadanno dadkiina bulshadeena waxaad mooddaa maanta in ay ka sii jeedaan waxaan arkayay halkaasoo kolley lagu maaray wax waxyaabaha noocaas biyaha halkaa iminkaad wax ku maydhaan waa dareerayaan waxay qabanayaan halkii aad wax ka cabayseen halkaa uu sheegi weeyaan suuriyada qudheeda suuriyada badsada saxaradan aad saxaroonaysaa dee bahal yar baa ku duulaya uu qaadayaa halkii aad biyaha ka cabaysa u geynaya marka waa xanuun xanuunkina adigaa sii dhigaaya marka maanta wacyigelintaasaan u soconaa wacyigelinta qaata talada waa la qaataa bahda caafimaadku had iyo jeer waxa ay heegan ugu jirtaa sida ay heeganka ugu jirta inay bulshadoodu ay u shaqayso hawshadoodagu weeye meesha waxaa ka dilacay shuban biyood dadka wax way dhinteen waxna way bukaan waaweynee yarba way leeyihin siicu waa badan yay soconaya iyo inta jiiftaaba waxa dowla inaga horena may ool intaa ayna soo gaarsiina waa ka gudoonay waxaa la doonayaa intaa waxa hawsha iyo dhibtaasi jirto ina laga warhayo dadkan imika bukeesir iyo oskan imika labada gure kuwan ay wax ka dhinteen kuwii kale way jiifaan oo xitaa waxay ku qaadaan ma hayaan dan baa ka jirta halkaa caafimaadka waxaa leh saahan oo laga warhayo waxaa jooga dadweynihii goobtaanu taaganayna waa goobtii caafimaadka magaalada waxaa ka dhacay weygan imika soconayay oo weli dadkii waxla bukaan waxla jiifaan waxna dhinteen waxaa ka jira xanuunka shubankaasaa ka jira shubankuna de kolley waa iska nadaafad daro
bulshadeena waxa loo sheegaynaa deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay barkadaha qasaashi ka daayaan mid ayagu leeyeen iyo mid dadweynaba heegan maanu hay markaa barkadaha qasaashaha laga daayo qof walba gurigiisa ku qasaasho qof walba gurigiisa ha ku qasaasho mid uu leeyahay mid kale midna mariyay la dul tagi intaas horta waa naga go'aan dawladda iyo shicibka iyo wasaaradda cid walba waa loo sheegaynaa in hawsha wax la qabanayo cidii hawshaad wax ka sida ku qaada weydeen marka la hadlo loo ilaalo sheego waxa kale wax yaala caruurta nadaafadooda hal ilaaliyo iyaga halaga hawlgalo wasaaradda caafimaadka waxaan ku codsaynaa maanta waxay la joogtay agaasimaha caafimaadka waxay la joogtay hawlwadeenadii kale waxay la joogtay dhaqaatiirti horta inta ay loo soo gurmadeen iyaga ilaahay ha soo gurmado oo hawlahooda iyaga ilaahay ha fududeeyo waxaan halkaa doonaynaa inaa fariinta naga gaarsiisan ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne ilaa heer xildhibaan hawsha inaa naga gaarsiisan meesha soo ay u baahan tahay wiiga inta roobku ay daayaan in laga warhayo oo aan laga qoob qaadin maadaama ay meesha dawadi ka goreyd maanta waxay noo keenayeen in dawa oo iyagu ay soo ururiyeen dawaduna waa noognay inaa gobolka iyo degmadaba ka wada goleyd oo iyada taa waan ka warayna intii gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheikh Ismaaciil Xuseen Cabdullaahi Cali waxaana hadaladiisii ka mid ahaa aad baan u salaamayaa odayaashiga cuqaasha iyo haweenka dhalinyarada saako ugu nimid degmadan godo yar saako waxaan ku soo kicitinay degmada Sheikh markii naloo sheegay xaalad caafimaad inay ka jirto godo yar dad fara badanna ay xanuunsanayaan laba qof oo caruurta yar ah inay ku nafwaayeen shubankii ka dhacay saako waxaanu anagu isku xilqaanay inaan soo qaadno dawo intii karaankayaga iyo waxaanu haynay waanu idin keenay waxaanu idin dhignay waxa weeyaan xaruntiina waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in dawada sidii ugu wanaagsanayd ay u isticmaashaan loona ilaaliyo deegaankan waxaan kula sii dardaarmayaa odayaashana shubanku wuxuu ka imanayaa nadaafad darrada in nadaafada la ilaaliyo in waxa weeyaan barkadaha la ilaaliyo in dadku shuban daweeyaha looga biyo safeeyaha iyo oo aarista in la isticmaalo caruurta in la siiyo wixii intaasi wax ka qaban waayaan in aan la eegan in lala hadlo xarun caafimaad halkii ugu dhow anaana xiriirka nala soo siiyo annaguna intaa hawshaas ay jirto waxaan ballan qaadaynaa inaan ka warhaynayno aan joogtaynayno ka warhaynteeda iyo la socodkeeda xaaladda caafimaad idinkana waxaan idin rajaynayaa idinkoo isku duuban inaad waxa weeyaan ka qayb qaadataan arrimaha nadaafad darrada deegaan caafimaad qaba ayaa soo saara dad caafimaad qaba deegaan waxa weeyaan caafimaad qaba laga heli maayo dad caafimaad qaba saasan idin kula dardaarmayaa waxa weeyaan dawada ayaa arrimahaana dadka si wanaagsan loogu maamulo cabdikariim ciise cabdullaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika واو اسبوع كيسو في عايز احيا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها